qoraal kooban oo uu ku soo daabacay bogiisa xiriirka bulshada ee facebook-ga wasiirka wasaaradda arrimaha maaliyadda xukuumadda soomaaliya doctor cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa waxa uu kaga warbixiyey kulan uu ku sheegay inuu ahaa muhiim, kaas oo uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda ingiriiska oo kale ahaa kate foster, safiirka ingiriiska u fadhiya soomaaliya iyo wakiilka arrimaha geeska afrika iyo badda cas. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sii wadida taageerada horumarineed ee la xidhiidha maaliyadda soomaaliya iyo dib u habeynta hannaanka dhaqaalaha. Wasiir cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa waxa uu tilmaamay in xubnahan uu si adag ugu sharaxay sida dowladda soomaaliya ay dadaalka adag sannadihii ugu dambeeyey ugu bixisay ka shaqaynta in meel dheer la gaarsiiya arrimaha deyn cafinta iyo sare u qaadidda maaliyadda. Waxaana uu tilmaamay inay kasoo gudbeen maraaxil adag oo la xidhiidha howlaha deyn cafinta ee soomaaliya, sidoo kalena sannadihii ugu dambeeyey korukac ballaaran uu sameeyey dhaqaalaha soomaaliya, taasoo ku tusinaysa sida ay diyaarka ugu tahay inay la sii jaanqaado dunida islamarkaana ay kala shaqayso waxyaabo badan. Wasiir cabdiraxmaan ducaale ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan soomaaliya muhiim ay u tahay in loo sii wado taageerada horumarineed ee dhanka maaliyadda iyo dib u habeynta hannaanka dhaqaalaha soomaaliya, taasoo door weyn ka qaadan karta in dunidu aaminto kobaca ballaadhan ee ay samaynayso soomaaliya. Philip iyo sidoo kale Kate Foster ayaa labaduba waxay uga mahad celiyeen wasiirka dadaalka adag ee uu ku bixiyaa howlaha maaliyadda soomaaliya iyo in la tayeeyo guud ahaanba ka shaqaynta howlahani. Waxaana ay tilmaameen in xilligan soomaaliya ay mudan tahay in wadamada adduunku ay ka cafiyaan deymaha gaarka ah ee ay ku leeyihiin. Idaar Usmaagane, Warkalaantabka Soomaaliga ee C B A T V, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.